madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo waqtiga ballaadhna uu hoggaaminayay ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Awaare ee ka tirsan gobolka Jarar. Madaxweynaha ayaa xarig jaraleerka 42 ka saacay yeelan doonta degmada Awaare. Madaxweynaha oo madashaasi ka hadlay hadalladiisina waxaa ka mid ahaa: "Ugu horreysa, alxamdulillah rabbil caalamiin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta nasiib u helay inaan nimaadno magaaladii aan ku dhashay. Aniga kaliya ma ahe, hoggaamin fara badan maanta ila socota oo hoggaanka Xuseeniya ay ka tirsan yihiin ay ku dhasheen. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladii leerka 44 saaca oo nolosha magaalada wax weyn ka bedeli doona. Insha Allah, haddii Alla yidhaah, wixii kale ee magaalada baahiyaheedina shacabka ayaan ka dhageysan doonaa. Runtii baan soo yardahnaa la odhan karaa muddo 2 sano iyo 8 bilood ku dhawaada oo intii aan mas-uuliyadda joognay ahayd, waa dalka ku soo laabanay ba qaarkayo. Hadda nagu horreysa caawa inaan meeshan seexano, laakiin hadda kor waan marnay. Kolley dadku way garan karaan inayna ahayn maadaama aanan xiise u qabin, laakiin ahayd duruufihii iyo mas-uuliyadihii kale jiray inaan uga maqnayn. Aad baan ugu faraxsannahay, magaalada isbeddel fiican baa ka muuqda. Maalinkii aan halkan marnay hore iyo hadda isku mid maaha. Runtii dhaqdhaqaaq iyo nolol baa ka muuqda, iyadoo hoos aanan weli u gelin oo hordhacun muuqaalka guud ay tahay. Oo hadhow shacabka ay noo sheegi doonaan wixii isbedelay, waxaan isbedelin. Haddana magaalada quruxda badan ee Awaare, caanka ku ah fardaha iyo maaragtay xadaaradda iyo isdhexgalka, inaana maanta joogna aad baan ugu faraxsannahay. Ilaa iyo caawa insha Allah magaalada barashadeeda iyo wareysiga dadkaan geli doonaa. Wixii baahiyaana waan dhageysan doonaa, wixii loo hayana waan u sheegi doonaa. Aad baad mahadsan tihiin." Ayaan Xasan Xoogsade, STN, degmada Awaare ee gobolka Jarar.